gadanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan masaakiinta hoos loo eego horta inay biyo cabaan iyo in kale hal la ogaado waxay dadku qabaan horta hal la ogaado qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xaraawur ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen saacadaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa u soo jeedisay inay ku bedelaan saacadihii hore ee ay isticmaali jireen waxaanay dadweynuhu sheegeen in saacadani ay ka ganacsanayso wakaaladda biyaha Hargeysa waa sida ay hadalka u dhigeen waxaanay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mareeyu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yiraahdeen iska bedela saacadaha biyaha imikana mareeyu wuxuu hadana dib noogu soo rogay inuu na yiraahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badan ba marka mareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysaano iska bedelo ma bixin karno marka ha saacadaha iska bixin karno ya annaga hayna bay nagu yiraahdeen annaga noo imanaysaano lacag dawlad gashay iyaga iibinaya marka saacadaha ma doono tanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan masaakiinta hoos loo eego horta inay biyo cabaan iyo in kale hal la ogaado waxay dadku qabaan horta hal la ogaado marka la ogaado wixii ka dambeeya wixii dadka lagu xukumaa marka horeysa lacag booliye qaataano aanay dadku qabin oo la cabin marka horeysaba waanu diidnay ma rabno saacada la noo galiyo hadii taa la noola yimaado waxaanu ka naqaanaa in shoobar adag ka dhacdo sidaas waxaan ku leeyahay madaxweyne hoos u eeg dadkaaga hoos u eeg madaxweyne annaga oon dhibaato wadanka la jeclayn annaga wadanku inuu gilgilmo jeclayn annaga oon dhibaato la jeclayn annaga nabad la jecel haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqan ragga biyuhu yay kugu xoqan inoo ceebaanad lahayn dusha ka saarin waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka dhibaato aan qaadi karayn ayaa dushana laga saarayaa ma qaadi karo saacado 50 ma qaadi karo saacado 50 oo faas loo xirayo xarunta laga maamulayo mudane madaxweyne ma qaadi karayaanu ceebtaa kugu la soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma kan waxa ka hadlaysa degmada Koodbuur waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyaga iyo dhibaato toona ma samaynayno waxaanu biyahaasanu ku noolayn biyo waanu cabi jirnay laakiin waxaanu ka dooraynaa waxa weeyaan saacadaha aanan karayn dadka bukaanoo jiifaan dadka bukaanu cabinayno biyo waanu qabno ma diidanin laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin deena soo kala gaadha sida ay nabadgel waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha imika la qaadaya baa mustarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhiyo kursigiisa uu ku fadhiyo uu kala socdo uu shaqaalaha baabinayo ninkii uu shaqeynay qoriskiisa jaraya dadweynaha ku talacaya deetana kaasaanu ka hadlaynaa mudane madaxweyne sare hoos u eego dadkaaga hoos u eego haddii kala soo baraanu samaynanaa anagoo xaafadda Koodbuur ayaa kala hadlanaa inaanu wakaaladda biyuhu nagu yiraahdeen saacadiina la bedelaya dad yaro waxa jirta aan magaras iibsan karin ayaa waxa jirta aan cisho dhawad lagu yiri saacadiina way fadhiyaan haddana imika la yiri iibsada oon iibsan karayn oon dabka shidan karayn oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shiteen kale oon saacad iibsan karayn xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana la iibsan karin oon heli karin Axmed Maxamuud Dool MMTV Hargeysa